kumiishanka doorashooyinka qaranka soomaaliland ayaa maanta kala diray sanaaduuqda codaynta doorashada madaxtooyada ee maalinta berriya dhici doonta. Waxaana ka warbixiyey sanaaduuqdaasi cabdiraxmaan sagal oo ka mid a kumiishanka doorashooyinka qaranka, waxaana uu yidhi maanta oo ay bishu tahay 13kii nofembar sannadkii 2017 alla mahadii waxaanu ka kala dirnay dhammaan gobolka awdal degmooyinka ka kooban yahay. Waxaa la dhihi wixii qalab iyo gaadiid iyo agab iyo shaqaale ahaa ee ka qayb qaadan lahaa doorashada dhacaysa Biritoola haddii la yidhaahdo ee madaxtooyada, waxaanu kala dirnay gaadiid u baxay goobaha dibadda oo ka baxsan 4 magaalo ee uu ka kooban yahay gobolku, 60 gaari oo degmada Baki 14 gaari baa ka baxay, badankooda way nabad gaadheen. Degmada Seelacna 17 gaari baa ka baxay, iyagana badankooda way nabad gaadheen. Goobii Fufugaan mooyaane Dhugahayana waxaa ka baxay 9 gaari oo badankooduna way nabad gaadheen. Magaalada Boorman waxaanu ka kala dirnay 20 gaari, dhammaan gaadiidkaasi badankooda way gaadheen. In yar oo goobaha Fugfuga mooyaane oo jidka kusii jirta mooyaane ayaa nabadgelyo laga soo sheegay, way nabad gaadheen alxamdulillah rabbil caalamiin. Goobaha gobolka laga howlgalay waa 243 goobood oo ay badankooda gaadiidku gaadheen. Waxaa kaloo ka howlgalay ciidan gaadhaya 702 oo isugu jira ciidanka militariga, booliska, asluubta, ciidanka badda iyo ciidanka immigrationka ama socdaalka. Waa maalin doorasho oo keliya, shalayna idinka wadanka wada deganaa, berri oo doorasho dhammaanaysa idinka wada deganaanaya, si nabadgelyo leh oo ixtiraam leh oo isqadarin leh doorashaha lagu galo, iyadoo la wada qoslaya la kalaho foodka lagu rido, iyadoo wada qoslayana laga soo noqdo. Waxaan halkan ugu baaqayaa dadweynaha reer Awdal dhammaantood, 4 degme ee ka kooban gobolka Awdal dhammaan, in ay ku sugan yihiin hadda laga bilaabo goobihii gobolka dhammaantoodba ciidamada amniga goob walbana uu joogo, islamarkaana ammaankan aad u adkaynay gobolka. Ciidan howlgalana aan ugu talagalnay meesha wax laga soo sheego markaaba tegi doona haddii ilaah rado. Waxaan u sheegayaan ku celinaynaa mar labaad gaadiidka in la mamnuucay inuu dhaqaaqo mashiinba ama bajaaj. Meesha ugu badan gobolka Awdal ugu badan waa bahalaan la yidhahdo bajaajta, lama ogola wax mashiin oo dhaqaaqa oo aan ahayn cidda la siiyey ruqsadda ee lagama maarmaanka loo arko ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta iyo ciidanka qaranka ee hawsha gacanta ku hayaana. Waa qaban doonaan haddii ilaah yidhaahdo, qofka calacali doonaana ma jiro. Waxa weyaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka lama ogola haba yaraatee. Midda kale waxaan u sheegayaa dadweynaha in qof kaar sita uuna goobtiisi uu tegi karo, qofka kale ee safka lagu arko ee aan kaar sidan wixii ka yimaada isagaa ka mas-uula, mas-uuliyadda isagaa qaadaya. Waa Shucayb Maxamed, kan Shucaabiga STV-ga caalamiga ee bulsho, magaalada Boorama.